السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ورنكسن صاحب بيال ملك الصوت جبتان يوسيو البوضنو مغليسان وحد كسو دواتان برامج كفلان غينت السياسات دا او حاليا دا نوكالي ستو صاح دو قد جيستان وربعين تستي تضبات كي بمركان نوكالي اياد ستو صاح قد جيستان تي في غي يرهاديها ستي وحانا تضبات كان ان كو ايج دونا حد يور بقدر غضبادي اقوة وينا عم بعد عدوين كي اقوة وينا يعني كسو قدبني تضبات كان دعاي ايو سيدو كالي عرماها السياسات دا ايو كوة كالي عرماها بلشدة waxaan todobaadkan ku soo qaadan doonaa garsoorayaasha dalka ayaa waxa ay markaasii kulan uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho kaasi ay soo qaban qaabisay maxkamadda sare ee dalka barnaamijka falanqaynta siyaasadda ayaad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan saaxiibayaal waxaad sidoo kale maqli doontaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa todobaadkan safar nabadeed waxa uu ku gaaray deegaan uga tirsan dowlad goboleedkaasi Jubbaland oo ay ugu horeeyso magaalada caasimadda oo ah waliba ku meel gaar waa Kismaayo waxyaabaha uu kala soo kulmay iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala hadleen madaxda dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa barnaamijka ku dhageysan doontaan oo aan idinku soo gudbin doonaa waxa kale oo maqli doontaan oo aan idinku heyna falanqaynta siyaasadda saaxiibayaal isla ra'iisul wasaaraha wararka ku aadan gudiga amniga ee doorashooyinka dalka ayuu Muqdisho kula kulmay kuwaasi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii looga qayb qaadan lahaa sugidda amniga guud ee deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka barnaamijka falanqaynta siyaasadda ayaan idinku kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo aad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan waxa kale oo maqli doontaan talisiga qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xarun looga xarig jiray degmada Buluburte ee gobolka Hiiraan waxa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Niir Shabeelle barnaamijka falanqaynta siyaasadda ayaan ku soo qaadan doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku heyna anigoo guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayo kaamirada waa saaxiibkay Abuukar Cali Cadaabe waxaanu ku bilaabaynaa dhanka iyo sidoo kale shirkii looga hadlay arrimaha garsoorka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay kaasi oo ay soo qaban qaabisay maxkamadda sare ee dalka waxaa ka qayb galay garsoorayaasha gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda raxafaanka dalka gudoomiyaha ama baxraaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleiman Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed iyadoona maxkamadda sare shirkan ay soo qaban qaabisay gabi ahaan xubnihii ka qayb galay ayaa iyagu si wadajir waxay u sheegeen inay muhiim tahay ka shaqeynta amniga iyo sidii bulshada ay u heli lahaayeen adeeg garsoor oo weliba cadaaladi ku dheehan tahay waxaana dhinaca kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed uu kula dardaarmay dhammaan garsoorayaasha ka qayb galay kulankaasi in waajibaadkooda si hufan ay u gutaan waxaan jeclaan lahaa madasha inta ay socoto in doodahan si fiican oo wax dhis looga qayb galo oo aragtiyo muuqdo oo tilmaamo leh in ka imaan doonaan garsoorayaalka dalaha jooga meesha oo tababaro bixinayay oo maxkamadda sare iyo raafaanka iyo meel walba joogay iyo garsoorayaal muxuu ahaa muddo soo joogay naftirkooda khibrad leh marka waxaan rajaynayaa madashaan inay u gudbi doonto madasha inay kulmiso garsoorka dalka oo dhan oo maamul goboleedyada iyo dalka dadka dhan ay kasoo qayb gali doonaan hadduu ilaahay raaho waxaan rabaa inaan guud ahaan garsoorayaasha kula dardaarmo dhowr qodob oo ah in doodu ay noqoto dood furan oo shuruucda iyo xeerarka dalka aad loo dhexgelayo isla markaana qof walba uu soo gudbinayo aragtidiisa waxaan rabaa inaan garsoorayaasha mid kula dardaarmo ah in garsoore walba uu xor u yahay aragtidiisa isla markaana uu sheegi karo sida uu u fahamsan yahay waxa laga doodayo waxaan rabnaa marka in si niyada loo wada hadlo loo doodo natiijo qurux badan oo wanaagsan oo wax ka bedeli karta xaaladda jirtana ay halkaa uga soo baxdo waxaan isleeyahay madashan waxay u adeegaysaa ujeeddada iyo risaalada iyo aragtida garsoorka ku jirta ee uu rabo inuu hay-adan ku hormariyo taasoo u noqonaysa barbilow kulamo kala duwan oo aad u baaxad weyn oo dhex mara garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgala dhammaan Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa hadda maanta aan halkan nala fadhin waxaan isleeyahay madashan waxay ka jawaabaysaa baahida ah in la wada gaaro aragti ku dhisan in isku si loo fahmo fahanka qaanuunka doorka ay garsoorayaashu ku leeyihiin dib u habaynta garsoorka iyo sare u qaadidda adeega cadaaladeed ee aan ummadda u hayn madashani waxay noqon doontaa madal joogta oo saddexdii biloodba mar garsoorayaashu isugu yimaadaan
waxaan ku rajo weynaa insha Allah ta'ala inay la balaadiyo oo aynu gaari karno mar ay ka soo qayb galaan guud ahaan garsoorayaasha dalka waxa kale oo iyadana rab aan rabnaa oo ino qorsheysan hadii ay ku guuleysano madashan aynu qodto madal rasmi ah ay garsoorayaashu leeyihiin oo si joogto ah loogu kulmo inaan iyadana ka shaqeyno aasaaska ururkii garsoorayaasha waayo garsoorayaashu waxay u baahan yihiin yeeshaan urur difaaca xuquuqdooda runtii garsoorayaashu waxay halbowle u yihiin hawlgashada qaranka wararka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa ku galay waa u galaynaa iyo dhanka iyo jubaland safaradii uu ku gaaray markii uu ugu horeeyay ayuu tagay magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedkaasi Jubaland iyadoona labada dhinac ee Garbahaare iyo sidoo kale Kismaayo uu kula kulmay madaxda dowlad goboleedkaasi uu ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa uu ku weelinayay xubno kamid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan kuwa deegan doorashadooda ay tahay maamulka Jubaland markii walkaasi gaaray kormeerro kala duwan ayuu ku sameeyay dekedda Kismaayo oo haddii ay ka socdaan howlo muhiim ah oo waliba bulshada halkaas ku dhaqan ay iyagu siyaaweyn kala duwan u isticmaalayaan waxa isla maalintii kale ee ku xigtay uu isagoo ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Jubaland oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wada tashiga labada dhinac ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland iyo sidoo kale kuwa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya kulanka markuu soo hadlay kadib waxa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya qaybna ka ahaa wafdigaas uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Kismaayo kana qayb galay kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyay safarkiisii Kismaayo waxaana uu aaday dhinaca iyo Garbahaare oo iyadana ka mid ah meelaha Jubaland ka tirsan ee ka dhacayaan doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan dalka gaar ahaan kuwa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa halkaasii ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka saraakiil ciidan oo markaasii ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo afayenka xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed ibraahim macallimo ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu faahfaahiyay ujeedka safar ee halkaasii uu u gaaray ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isagoona kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi Gedo ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbahaare oo si diiran loogu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhaweeyeen diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo gaar ahaan magaalada caasimadda Garbahaare oo runtii iyagoo caleema ruuxaya ee ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaalo uu ku marayo goobaha ama gobolada ay doorashooyinku ka dhacayaan oo gobolkan Gedo ama magaalada Garbahaare ay ka mid tahay intii uu joogay ra'iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dibuliskiisa la sameyn doono sidoo kale waxa ra'iisul wasaaruhu soo booqday xirooyinka ciidamada oo maaragtay halkaas oo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay isla markaana salaan uu ka qaatay inta uu joogay ra'iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ugu dhici lahayd si nabdoon arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha hadii ay baydmana inta uu joogay ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa ugu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka dhalinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga waafayenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka warbixinayay tagitaanka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya ee degmada Garbahaare iyo sidoo kale dhagax dhig uu ku sameeyay garoonka diyaaradaha ee degmadaasi markan hadii aan dib ugu soo laabano Hirshabeelle saaxiibayaal madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa todobaadkan gaaray degmada Buuleburti ee gobolka Iiraan halkaas oo siyaabooyin kala duwan ay ugu sugnayeen mas'uuliyiin dowladeed oo ay ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa siyaabooyin kala duwan halkaas ugu soo dhaweeyay maamulka degmada iyo sidoo kale kan gobolka waxaana safarkaasi ku heelinayay gudoomiyaha gobolka Iiraan Cali Jeyte Cusmaan ugu dambeyn waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in halkaasi uu og yahay dhibaatooyin kala duwan ee ka jira iyo duruufaha ku geedaaman deegaanka isagoona tilmaamay in aan markaasi wax badan ay ka qaban doonaan ka maamul Hirshabeelle ahaan isagoona tilmaamay inay muhiim tahay wada shaqaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa amniga
iyo shacabka halkaas ku dhaqan. Aad aan idiiga mahadcelinayaa iyo aad aan idiiga mahadcelinayaa soo dhaweynta sharaf kale ee maanta aad la soo dhaweyseen. Muddaanu xiiso qabnay inaan halkan idiigu nimaado, soo dhaweyntiinana adigkana faan idiguma ahan, annagana filiwaayto laguma ahan. Inaad aad noo soo dhaweynaysiin annaga waa ogeyn. Aadaanan idiiga mahadcelinaynaa. Meeshaan annaga baahida ka jirta waa ognahay, hadday isboorti tahay waa ognahay, hadday caafimaad tahay waa ognahay, hadday ay waxbarasho tahay waa ognahay, hadday biyo tahay waa ognahay, hadii tahay abnilaanna waa ognahay. Magaaladan baabuur meel heble kasoo guuxo, raashinka meesha kusoo qaadiya kasoo qaada, beledkan usoo guuxa, waqti ugu dambaysaan aqaana. Waxaan u nimiday labada qodob waxay yihiin inaan meeshaan waxa ka jira xudugaal u noqono, hoos gacantaan hoos u gulino, dadka qofqof iyo qoloqolo gobolatoor ugu arko, qofqof iyo qoloqolo iyo kooxkoo gobolatoor ugu arko. Gobolatooruhu waxa meeshaan ka jira asigaa xukumay uu ogaado. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waa qodob isla kaayna quseeyo dee qaybta 72-aad dee xeradeedii in la furo ayaa lagu casuumay taliyaha qaybta 72-aad jeneraal Tredish lagu casuumay. Casuumaaddaas waa uu nimid oo furitaankaasna waa uu nimid. Isla wararkii Shabeellaan ku gudu jirnay saaxiibayaal, taliska qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga xarig jiray ama laga daafuray magaalada Buulaburti ama degmada Buulaburti ee gobolka Hiiraan. Waxaa goobjoog ka ah saraakiil ciidan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ugu horreeya taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jeneraal Axmed Maxamed Tredisho, iyo saraakiil kale oo uu hogaaminayo qaybta 72-aad ka tirsan. Isla sidaasi oo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isaguna ka qayb galay oo xariga ka jiray iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Shabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Waxa ay sheegeen oo weliba si wada jira ay uga dhabaajiyeen inay muhiim tahay in taliskan laga daahfuro oo weliba 12-aad degmada Buulaburti wax badan uu ka tari doono amniga degmada. Sida ay sheegeen saraakiishi ka qayb gashay xarigjarkaasi oo ugu horreeyo, taliyaha qayb 12-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Axmed Maxamed Tredisho, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Shabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Adwaa Yuusuf Raage. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed jeneraal Adwaa Yuusuf Raage. Jeneraale, aad ugu mahadsan tahay, waxaad qabatay waa kaaga mahadcelinaynaa. Ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa amsood qaybahooda kala duwan ayoo ka shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayaan inay ka faydaan, aan garab istaagno. Waxyaabaha kaloo meenarka oon macno lahayn oo qabiilku ugu weyn yahay oon ka shaqaynaynana iska dhaafno, wax qabiilnimo lagu gaaray ma jiraan. Iyo inta halkan maanta inooga suurta gelisay xafladdan qiimaha badan inay halkan noogu qabsanto, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo culimaadinka maamulka degmada taliska qaybta 72-aad ee suurtageliyey taliskii qaybta 72-aad maanta inaan halkan aan ka furno, saaxiibadeenna Amisom oo runtii ayagana waqti dheer ku soo bixiyey ee deegaankan sidii bulshada ku noolu ay nabad ugu jiifa lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idin sheego, taliska qaybta 72-aad wuxuu si rasmi u ahaa doonyaa degmada Buulaburti haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad la socotaan degmadan Buulaburti waqtigii dowladdii dhexe waxay aheeday talis aad u weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa. Maantay waxaa mar kale Ilaahay noo suurtageliyey inaan garanno ama ay nagula habboonaato inay noqoto taliska qaybta 72-aad oo isku xiri doona dhul aad baaxadiisu u weynta oo qaybta 72-aad ay ka howlgeli doonto. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta qaranka, Buulaburti. Koonfur galbeed markan haddii aynu u galnana, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafdagreen ayaa todobaadkan waxa uu ka qayb galay dhaarinta guddoomiyaha gobolka Baay oo dhowaan uu isagu xilkaasi u magacaabay, iyadoona guddoomiyihii hore ee gobolka hore u maamulayay xilkii laga qaaday. Guddoomiyaha cusub ayaana lagu dhaariyay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka waa dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan xubnihii ka qayb galay
waxaa qayb ka ahaa golaha wasiirada qaar ka tirsan xildhibaano maamulkaasi koonfur galbeed ah iyo saraakiil ciidan oo iyagu goobjoog ka ahaa dhaarintaas loo sameynayay gudoomiyaha gobolka Bay oo isagu madaxweyne Lafta Garan uu kula dardaarmay inuu guto waajibaadkiisa siina fuliyo howlihii uu dhexda uga tagay gudoomiyihii isagu ka horreeyay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa maamulka koonfur galbeedna ay ka sugayaan sidii ay markaasi ugu xaqiijin lahaa amnigooda iyo gubi ahaanba sidee u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Sharaf ay noo tahay inaan maanta aan Ilaahay na waafajiyo goobjoognaan u ahaano dhaartii dastuurka ahayd ee la dhaarinayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay. Marka ugu horeysa mudane gudoomiye hambalyo mas-uuliyad culus ayaa lagu dhiibay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ku fududeeyo sida xaqa iyo cadaaladda ku jirta iyo dowladnimadana uu Ilaahay ku waafajiyo. Waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro ah oo xilal badanna soo qabtay, aqoonyahanna ah, waajibkaasna markii aan talo badan suubinay qaban karo gudan karo inaad tahay. Marka annagana garab aan kugu nahay waa insha allahu tacaala. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad aad siday tahay u gudatid. Waad og tahay mushkiladda gobolka aad gudoomiyaha ka tahay haysato, adiga oo mas-uuliyadda ugu weynaa gobolka ay ku saaran tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedaba intaba mas-uulka ugu sarreeya gobolka aad tahay. Inaad sida ay tahay u gudan doontid, gobolka waa 5 degmo, degmooyinkaasoo dhanna aada tegi doontid oo ka warqabi doontid. Dadka sida ay kuusoo dhaweeyeen ay kugu farxeenna oo la shaqaysid insha allahu. Mas-uuliyadda waxay u baahan tahay sida qofka loogu dhiibay iyo sida loo dhaariyey, sida ay tahay hadduu u guto oo Ilaahay hortiisa uu qalbi fiicnaan iyo daacadnimo uu la yimaado, inta kale wuxuu u helayaa inay u fududaato, Ilaahay baa u fududeynaa. Hadduu laakiin dhinac xun uu ka bilaabo oo uu marka horeba sidii loogu dhiibay iyo sidii loo dhaariyey si aan ahayn uu aaminsan yahay, Ilaahay talada waa dee mas-uuliyaddii la dhiibay waa garab maraysaa. Marka kii ay garab marto ku khasaar Ilaahay kaama dhigo. Waxaan kugula talinaynaa dadka iyo bulshada gobolka Bay inaad si hoose aada ula socotid oo aada u dhexgashid waxyaalaha jira iyo baahiyaha iyo wixii loo baahan yahay dhinac kastaba aad nin ka warhaya aad noqotid. Sidaasoo kale mas-uuliyadda iyo xilka waa isqoridhiib. Ninba maalin uu haynaya qof geed ka baxay oo iska taagnaanaya ma jiro. Qofba waqtiguu joogaya, qof kasta waqtiguu soo joogayna wuxuu ka tegi doonaa taariikh iyo legacy. Taariikhdaas iyo sharaftaas uu ka tegayana dee waa la xusi doonaa oo waa la sheegi doonaa. Gudoomiyihii ka horreeyey waqti badan uu soo shaqeeyey sistamkan 2 sano iyo bar iyo weliba ka badan yuu annaga intaan joognay nala shaqeeyey. Nin howlkar ah, shaqo fiicanna soo qabtay, maantana dee taariikh fiican ka tegay laguna xasuusan karo deegaanka. Gudoomiyihii gobolka muxuu qabtay la dhihi karo la sheegi karo inuu ahaa oo karnimana ku caan baxay. Waxyaalaha sida goonida ah lagu ammaano oo looga sheekeeyana waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka dhismaha jidadka iyo bilicda magaalada Baydhabo. Sidaasoo kale adigana waxaan rabnaa inaad tiina aad dhammaystirtid mashruuc kaloo cusub oo adigana aad ku caan baxda adigana inaad keentid oo jidadka intii hadda dhiman iyo bilicda magaaladana la dhammaystiro
markii la yiraahdo berita lagaa qaaday meesha ama aa ka tagtid la yidhaaho cumar barashna wuxuu ku fiicnaa sida hadda guddoomiyahan u sheegnay hogarnimadiisa iyo taariikhda fiican oo lagu soo xasuusto iyo bilicdii magaalada suu usoo celiyey xitaa dadkii say ugu faraxsanaayeen waagi la bilaabaya waa la qasbaya laakiin maanta ayagoo gurigooda ugu tagaya dhahay kaalay noo sameen markay arkeen wanaagga in jidadka la sameeya guri 20,000 lagu la'aa yaa beeciisi 200,000 gaaray markii jidka loo sameeyey guri amni xumo lala geli lahaa yaa amni helay markii jidadka loo suubiyey marka waxyaalaha faa'iidada ugu badan oo jidadka ay leedahay waxaa waaye amniga qeybka horumarka qeybka dhaqaalaha qeybka wax walbaba ayay u tahay bilicda iyo quruxda qeyb ay ka tahay marka adigana waxaan rajaynaynaa mashruuci asaga ahaana inaad dhammaystirti wax badan oo badan oo u baahan yahay gobolka Bayna oo cusuboo lagu xasuustan inaad kusoo kordhisid oo kusoo dari doontaan jecelna insha allahu mar labaad iyo mar saddexaad waa ku hambalyaynaynaa dadkan dhallinyarada ahoo wasiirka arrimaha gudaha ugu horeeyo waxay ku faraxsan yihiin dadkii tala soo jeedintaada keenay bay ahaayeen inaad noqotid guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyihii gobolkii hore shaqo xumo looma bedelin, laakiin shaqada sidaan hore u sheegay yaa waxay ku fiican tahay. Isbedbedel qori isku dhiib waaye ninba talada cusub iyo dhiigga cusub yaan ugu talagalay. Marka wararka Koonfur Galbeed, inta aynu ka bixinna, laba askari oo horay dilal kala duwan uga geystay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka waa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay ku xukuntay xukunno kala duwan, iyadoona askartaasi ay ka mid ahaayeen mid ka mid ah oo weliba xaaskiisa ku dilay isla gudaha Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa xukunkaasi ku dhawaaqay, isla markaana sharaxaya sida ay iyagu dilalka ugu geysteen Baydhabo iyo sidoo kale xukunnada kala duwan ee maxkamaddu ku riday. taarooda markay ahayd 6-dii bisha 7-aad 2021 saacaduna ahayd 10:00 subaxnimo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwadin qaabeedkii loo haystay eedeysanaya gacan ku dhiigle dable booliiska Abaadir Isaaq Muur in caday macalin Daa'uud 30 jir ah ku dhashay goofgaduud Buurey degan Baydhabo ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, gaar ahaan rugta booliiska Nuur Gubta, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey inuu si bareer ah oo ula kac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 17-kii bisha 2-aad 2021. xaaskiisa marxuumad la oran jiray maslaxi Axmed Nuurow ina Faadumo Cali Shaacir 42 jir ahayd kadib markii uu marxuumadda ku riday 2 xabo rasaas AK-47, 1 xabo ka mid ahna marxuumadda kaga dhacday caloosha, xabada labaadna kaga dhacday gacanta goobtiina ay ku geeriyootay dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo xaafadda Isha. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 178 suuratu Albaqara, aayadda 38-45 suuratu Almaida, iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19-aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka eedeysanaha looga horqoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kuna qirtay inuu marxuumadda isagoo gacantiisa ku dilay kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qori AK-47 ah oo isagu watay. Markay dhageysatay marqaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda si buuxda ugu caddeeyay nin eedeysanaya dable booliiska Abaadir Isaaq Nuur uu gacantiisa ku dilay xaaskiisa marxuumad maslaxi kadib markii uu ku dhuftay rasaas uu ka riday qorigii uu watay. Markay aragtay sawirka laga qaaday meydka marxuumadda maslaxi Axmed Muurow, markay aragtay qorigii uu marxuumadda ku dilay iyo 2 fuuq oo ah xabadihii uu marxuumadda ku dilay, markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku ah eedeysanaha oo uu maxkamadda u soo qortay dhibane Axmed Muurow Qaasim oo ah aabaha dhalay marxuumadda maslaxay Axmed Muurow, markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey, sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacan ku dhiile dable booliiska Abaadir
إساق نور أو يهي دنبيل قال دنبيل أوسو أوغي وعينا كحكم تيديل توغشو أح أو أح قصاصي مرحومة مصلحي أحمد نورو إدي أنكو قنا عسنا أن حكم كم حكمة وعفرا إن أرفع أنك قاتان مدو صدن عشو قدوهد وبالله وقدوميها محكمة السرية قيبتا لحدناد عيدا كحوق دلك الصومالية دا يوكاسيها gabi ahaana intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda aniga Cumar guuxa soo saaray halkan aad kala socodsiinay kaamirada Abuukar Cali Cadaabe ayaa ka qaabeynay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana waxaan idin kaga tageynaa saaxiibayaal isma dhaafno